kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel meel kasta oo ku sugan tihiin ku soo dhawaada falanqeyn kooban oo markaasi ku saabsan buugga loo yaqaano Hogatuska Nolosha oo ah buug cusub oo laga qoray afkaaraha abwaanka weyn ee dhulka Soomaalida oo dhancaanka ka ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Buuggaasi Hogatuska Nolosha oo arrimo kala duwan lagu eegayo, gaar ahaan afkaaraha kala duwan ee abwaanka iyo noloshii kala duwaneyd ee uu soo maray iyo sida Soomaalida uula hadli jiray, weydiimo iyo warcelinno kala duwan oo lala yeeshay ayaa buuggan waxaa qoray Cabdishakuur Maxamed Muuse oo ku magac dheer Heersare oo markaasi ku sugan waddankaasi Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Haddaba buuggan Hogatuska Nolosha oo horraanta bisha soo socota ee December lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa ayaa waxa aan dhowr su'aalood ka weydiiyey qoraaga buugga Cabdishakuur Heersare oo hadda khadka si toosa ugaga soo jira magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Cabdishakuur, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aalo ku saabsan Hadraawi. Buugaag badan baa laga qoray buuggan Hogatuska Nolosha. Ugu horreyn, horta muxuu kaga duwan yahay buugaagtii kala duwaneed ee laga qoray Abwaan Hadraawi? Nuxurka ugu weyn ee afkaaraha Hadraawi ee Xanbaarsan maxaa ka mid ah? Cabdishakuur, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo. Cabdishakuur Dayib, adiga iyo bahda MM TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan ku mahadcelinayaa runtii fursad aad iyo aad u qaali weeye, fursadan aad siiseen inaan dadka wax yar uga iftiimiyo buugga inagoo wax badan aan ka sheegayn. Waa saad u sheegtay Hadraawi buugaag kala duwan, waxaana buuggii afraad weeye ee buuggani. Marka buugaagtii hore wuxuu kaga duwan yahay duugiisa hore wuxuu ahaa diwaan, kiisii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa isagu gacantiisa ku qorayna wuxuu ahaa isaga buug aragtidiisa ku saabsanaa oo tiraaba. Buuggani waxa weeyaan wuxuu Xanbaarsan yahay afkaartii Hadraawi, in ka mid ah xagga nolosha iyo maxayhada gorfayn maansooyi nolosha ku saabsan. Marka waa buug Xanbaarsan afkaar iyo gorfayn. Dadku waa buug laga afkaar waxyaabo kala duwan bay ka fakari karaan. Marka haddaad bal wax ka mid a noo sheegto fikiradii abwaanka ee buugga aad kusoo minguurisay ama aad kusoo qortay, afkaarta maxaa ka mid ah? Cabdishakuur, su'aalahaad aad wanaagsan. Buugga horta wuxuu ka bilaabmay wareysi aan ka qaaday 2007 bishii lixaad, se fikirkiisu ugu dhashay 2007 bishii lixaad. Markaa sanad kabacdi baan wareysiga qaaday. Markaa wareysigu wuxuu ku saabsanaa mowhalka dhugiisu ahaa hogatusaaleynta nolosha, hagardaamada nolosha iyo halabsiga waqtiga. Markaa markii aan fikirka dejiyey ayaa waxaan kala doortay dadka ugu mudan ee ka hadli kara yacni nolosha, hagardaamada nolosha, noloshii hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka ku yimaada iyo halabsiga waqtiga. Qofka yacni dee dhibaato haday ku dhacdo, siduu moogtay dee in waqtiga uga faa'iideysanayo, siduu magaranaysa u kabanayo, si waayihiisa qofka waxa bedeli kara, noloshiisa waxa bedeli kara, aragtidiisa qofka waxa furi kara. Marka wareysiga markii aan qoray waxa igu dhalatay 2009 baan tusay isagoo qoran. Marka maalintaas buu dhiirigelinaysa wuxuu igu yiri, hadda ayaad u muuqata qof wax lala qaban karo. Marka waxa igu dhalatay markaa wareysigii lix jaal iga gashay inaanan intan dee ama website iska geliyo ama moogtaan dee jaraa'id ku qoro inuu sidaa ku suulo, laakiin wareysigu noqdo mid dhaxalgala. Marka wuxuu ii furay inaan wareysiyo kale ka qaado iyaguna nolosha ku saabsan. Wuxuu ii furay inaan suugaan sooca oo uu leeyahay oo nolosha kaga hadlay inaan u eego wareysiga ee xidhiir la yeelanaya iyagana intaan gurufeyn ku sameeyey, inaan iyagana eega inaan afkaartood yacni aan moogtay dee xidhiiriyey. Marka waxa weeyaan mitan waxyaabaha loogu tegi doono waxa kamid wuxuu aada ugu dheeraanayaa Hadraawi waa dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo, insha allahu tacaala intuu nool yahay. Haddii cimrigiisu dhamaadan, Ilaahay waxaan uga wadiinaa dee moogtay inuu ku casuumo inin waxa ugu sarreeya qof muslima oo ah jannooyinka, laakiin imika Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxa weeyaan waxa ugu sarreeya uu Hadraawi mar walba ku taaba ee noloshiisana sharaf u yeela waxa weeyaan waxa loo yaqaana hanka, waa nin ka adkaada waxa loo yaqaana hunguriga. Marka qofka doonaya noloshii Hadraawi inuu wax ka barto ama uu raadkiisii raaco
waa inuu noqdo qof hankiisu sareeyo albaabka hungurigana iska xira marka waa waxyaabaha koobaad oo kale hufnaanta hanka iyo halaagga hunguriga nuxurku waa xambaarsan yahay waa wareysiga cabdishakuur waxyaaba buugga ku jira weyna dadku ma ogtahayeen jecel lahaay inaan ma ogtahay laga taataaban ay ugu tegayaan marka afkaartaasaa kamida waxaa kaloo ka mid ah afkaarta ku jira inayn Hadraawi sanadihii ugu dambeeyey wuxuu xubsiibtay inuu dhalinyarta la hadlo inuu dhalinyarta wacyigooda koriyo inuu dhalinyarta yacni tuso in ay mustaqbalkooda iyagu dhisaan oo ay badbaadiyaan marka talooyin bay ugu tegayaan wuxuu si cad u oranayaa dhalinyartu yacni waa inay iyagu ka fikiraan inay yacni nolol abuurtaan marka waxa weeyaan bari ugu dambeysay saaxiib uu la ahaa waxaan ka mid ahaa weliba saaxiibadiisi yaryara ee ugu dambeeyey marar kala duwan baa weydiiyey ma ogtahay amaan weydiinay ma ogtahay maxaad dhalinyarta saaxiib ula tahay marka wuxuu tusayey wuxuu yidhi dhalinyarta waa dad iyana yacni soo korayaan wax ku biirin karo waa dad ma garanaysaa yacni indhuhu u furan yihiin waa dad ma ogtahay yacni hankoodu ma ogtahay rabaa in ay ama wax kula wadaagaan wax ku weydiiyaan laakiin wuxuu yidhi qofka ila da'da ah ee wuxuu yidhi waayo badan baana soo wada marnaa ama waxbaan isla fahmaynaa marka ama wuxuu kaaga sheekeynaya xaal xanuun baa igu kacayo ama dhiigkar baa igu kacayo macaan baa igu kacayo marka wax badan ma kala faa'iidana buu u jeedaa marka wax badan ma kala faa'iidana u jeedin marka waa sababaha marka uu dhalinyarta u gacan qabanayay buudooyinkii ugu dambeeyey buugga cabdishakuur dabcan dee waad aragtay waxa weeyaan waa buug weyn laakiin waa saddex cutub marka cutubka ugu dambeeya wuxuu dadka baraya noloshii Hadraawi waa qoraalo ku saabsan iyo mid aan waan ka qoray qaar laga qorayba marka inahaas inagoo aan ka taataabanay laakiin markaan ku soo ururiyo buuggu waa buug yacni ma aha diiwaan ma aha sidii looga bartay in buugta abwaanada laga qoro already Hadraawi diiwaankiisi waa la qoray laakiin waxaan u baahanahay abwaano badan oo jira leh baa jira afkaar ama fikro ama philosophy baa ah oo u baahan in la soo dhiigo oo afkaartoodii la qoro oo dad kale la wadaago umaagta marka hadda nolosha mujtamaca wax ka bedelaya shukur buugga sida ka muuqata waa buug aad runtii ku farayaraysatay intaa in leeg buu kugu qaatay buuggan la yidhaahdo Hogatuska Nolosha marka laga tago wareysiyadaad qaaday iyo la kulankii abwaanka iyo nuxurka soo ururintiisaba qoraalka buuggan intaa in leeg buu kugu qaatay cabdishakuur su-aalaad aad u muhiima weeye waa sidaan kugu sheegay 2007 bishii lixaad 16-keedii ayuu ahaa wareysigii igu horeeyey ayuu igu dhashay waxaana gebagabeeyey 2019-kii adoo 2020-ka adigu wixii xaalxaala ayuu ila soo gaaray laakiin umaan gacan bixinintaan waddankii joogay laakiin 2 sano oo ugu horeeyay oon waddankan joogay Norway ayaana shaqo kale inta badan qaban oo laybrarig iyo aan u dhexeeyay moogtada wixii kale howlahay magaranta dee marka laga maada guuya xaafadda iyo magaalada family-ga laakiin shaqada ugu weyn aan qabanay waxay ahayd inaan buuggaas ka faraxasho oo magaranta soo saaro marka 2007-2020-ka ama 2014 sano muddo maalmo meelaha 13 sano waa dareemi karaysaa moogtada howshaas marna ay kugu taagan tahay waa inaad qorto marna aad wax yar ku dareysay marka waxa weeyaan waa geeddi dheer weeye cabdishakuur waa hagaag ugu dambeyntii buuggii Hogatuska Nolosha wuxuu soo bixi doonaa ama la soo bandhigayaa bisha soo socota oo usbuuciyo una inaga xigaan fariintaadu maxay tahay maadaama ta qoraagii buugga oo aada waqtina gelisay iminkana uu buuggu usoo gudbayo dunida iyo mataqaanaa dadka aada ugu tala gashay inay akhristaan gacmahooda fariintaadu maxay tahay horta cabdishakuur waxa weeyaan waa dhowr bushaaro waxa weeyaan waxa laga yaabaa dadka qaar inay ka cabsadaan iyo ahdeen waa buug weyn ma garanaysaa laakiin buuggu saan kugu sheegay waa saddex cutub waxa weeyaan qofku cutubku toona u akhriyi karaa waa isku xidhan yahay laakiin cutubku toona si madax bannaan buu akhriyi karaa midda kale waa buug fudud akhrisku qofku ma dhibayo oo ma garanaysaa waana yacni fudaydka akhriska fartu way kala baxbaxsan tahay marka waxyaabahaas waa bushaarooyinka weeyaan qofkii magaranaysa aan dhibaato ku keenin ma cusla buugga waxaa lasoo bandhigayaa sidaa qorsheysan 3-da bisha December Disembertay nagu soo socota 3-deeda marka waxa weeyaan dadka Hargeysa jooga anigoo Norway jooga buugga qoray waxaan doortay buuggaasi inuu daahfurkiisu ka dhaco waddankii marka Hargeysa aniguna siibumaan helin aad in imaado laakiin qofka Hargeysa jooga
buuggaas insha allahu tacaala barnaamijka saddexda bisha uu yahay fursad bay tahay inuu ka qayb galo oo maganaasa marka haddii uu buuggiina iibsado kulley oo de maganaasa wixii afkaare ku jira weliba dhalinyarta waxa si gaar ah ugu boorinayaa waxa weeyaan hadalladii abwaanku sidiisiiba ku qoran oo waxan xoog saaray sidii wax ka soo habwa hadraawi sidii uu yiri inaan u qoro oo maganaasa aan yaray anigu hadalladan ku macaaneynayo marka hadalladii toosa baa ku qoran oo qofku wiicanay markuu akhriyayo abwaankii oo kale la hadlay weeyey marka waxa weeyaan dadku waxaan u boorinayaa cid ku boorinayaa cid harkasi joogta insha allahu tacaala saddexda bisha December in qofkii heleeli karayaaba insha allahu kulley waxaan maleya ma bandhuguna inuu maansuur hoolka weyn ka dhici doono insha allahu sida guddiga farsamadu ay sheegeen marka intaas maan cabdishakuur uu sheegi lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadalkaasina waxa uu ahaa cabdishakuur maxamed muuse heersare oo ah qoraaga buugga hogatuska nolosha oo ah buug cusub oo noociisa aan hore loo qorin marka la eego buwaagtii hore laga qoray hadraawi maadaama uu ka hadlayo afkaarta